xasan caamir xuseen oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha Jareerweyne ayaa waxa uu sheegay in uu u taagan yahay musharaxa madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay in aysan aqoonsaneen doorashadii maamulkaas lagu qabtay dabayaaqadii sanadkii tagay ee 2019. Sharax Xasan ayaa maanta waxa uu la kulmay qaar ka mid ah aqoon-yahanada beesha iyadoo uu kala hadlay qaabkii loo wajihi lahaa doorashada iyo wadooyinkii loo mari lahaa. Kulankan dadka ka soo qayb galay waxa ka mid ahaa xildhibaan Sheekh Maxamed Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanadii dowladda Carte laga soo dhisay ee dalka Djibouti sanadkii 2001 uuna martigeliyay kulanka. Inta uu socday kulanka ayaa waxa la isku afgartay qaabkii taageero iyo garab qabad loogu sameyn lahaa musharaxa madaxweynaha Jubbaland Xasan Caamir Xuseen. Dhanka kale Xasan waa shakhsi si weyn loogu yaqaano gobolada Jubbooyinka isla markaana uu doonayo in uu mideeyo beelaha dhiga maamulka Jubbaland isla markaana sare loo qaado shaqooyinka la siinayo dhalinyarada maamulka Jubbaland. Dhanka kale dowladda Soomaaliya wali ma aysan cadeyn iyadoo wali la sheegayo in ay doorasho qaban doonto balse ma cadda xilliga doorashadaas qaban doono iyo qaabkii loo qaban doono iyo wax laga yeelayo sheegashada Axmed Madoobe uu sheeganayo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi.